mudanayaal waxaa ka warhaysan doorasho fiican bay noo dhacday. Adduunkiina wayna soo eegayaa sidaynu adduunka wax u bari lahayn. Waxa soconaya oo iminka la bilaabay in caruurteennii caalama loo dhiibo oo magaalooyinka laga hadhadlo, waxaa keenaya laba goor laba sannadood madaxweynuhu halkan uu khudbad ka soo jeediyey uu leeyahay xeerkii labada gole ansixiyeen ee ahaa ninkii halkaa taga xadhigiisi waa khafiif. Waxaa ka warhaysaan inaynu cafisa lasoo qorto berigii hore. Anigu waxaa ray ahaan soo jeedinaya maanta ninkii halkaa taga ama ku maqan inaynu soo jeedino xadhig ama toban sano ama shan sano ah oo garsoorku ku xukumo. Golaheennana waxaa laga rabaa maanta inuu go'aan adag qaato. Waxaa wanaagsanaynu qabanay haddii dad ku yacyaacaan halkaa. Hadda dee waaba lagu faanaa berigii hore masaajidada la iska habaartay. Kambeyn baa lagu jiraa, waa la gelayaa, waa la tegayaa, waa la iska soo noqonayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan haddaan garsoorkii haynin xukun uu ku xukumo qofkii. Dee waa la soconayaa, taasi waa ray. Haddaynaan ganaax ku darayn intay ugu yartahay shan sano ama ilaa toban sano inaynu baahno oon saamaxaad lahayn.